بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سحبت قاليه كوري يوتيوب شانل كي فيس بيج كي قفل بفيديو وارغار دمانتين كل جنيد اللي كوري عليه قاليه ان شاء الله وحنا كسو دوينا يوتيوب شانل كي فيس بيج كي ان شاء الله ودي لازم حتى شانل كو عصبته وان كسو دوينا ان شاء الله ودي لازم هديت اي مركي كو غورسي ادرك فيديوز كي مقلد ان يولي برامجدينا وحنا كان عصرينا ان شاء الله ودي لازم ان هذا سلامتنا الله في سلامتنا وين شانل سبسكرايب غير ان شاء الله ودي لازم سيدو كلنا بيل كفرته سيدا سلم دوري لي وحنا كان عصرنا الفيديو سي شير كريسان لكن إذا كنت نور ربطان أتادي نوعي سان واحد تلاع متصارع أم حتى سؤال هذا نقطة إن شاء الله ديلا محتوطي دون أنا كتوا سؤالين بين الكريم قاصة سؤال هذا يقول سوي ديسان فيديو كان إن شاء الله ديلا محنك سميتونا فيديو كلا يعني سميتونا إن شاء الله ديلا مو وأنا قلت جواب أيو سؤالي هي at comment section كي فيديو كان هذا أن سمينا هذا يقول سوي ديسان إن شاء الله ديلا مو أصحابي تد بدن وادين كمدة أخيار بدن جروب بدن وأنا جن كمدة أدين كي أنا ليني een aya wax u soo eedeeyeen inaan dayacay maana maxallaayo barnaamijyada Canada aan ka jiray oo in Saudi ay tahay oo ay Canada xiseenayaan okay marka een waxay leeyeen calaashan Canada qaxootiga waran arimiga waran horta marka waxaan idin sheegayaa Canada aan ka hadleyno een dhaleecintina kama hadlaayo dhaleecintina waa caadi een runtii waan ka mashquulay arimo kala duwan ayaan ku mashquulay okay marka Canada horta marka laga hadlayo waxa lidaa een qaxooti marka laga hadlayo حل إلى ذا private sponsorship يحل إلى ذا public sponsorship وأنا كلا تقارير أيام مهمة private sponsorship يحل إلى ذا برامج هذا سيدا إن group of five كيو كلا ودقف عادي هو معنى محل ذا عادي هو سكت جاي أي ذا قحط هانكو كينا ودنكا إن ذا كيو قحط هان ودنكو كينا يعني قسم ما يعني الأشياء قسم ما يعني دي كده يعني قسم ما يعني دي أنا اللي قاضو قف كهران أي كين كران أو sponsorship وسمي كران أو أيه كفالة قاضي كران sidoo kale waxa jira public ee macnaheedu waxa la hay sponsorship ay jira dawladdu dadkay keento dadka hadii afghanistan dawladdu ka keenayso kuu hore ka keentay kuu ka keenayso kuu afrika ka keenayso dawladda keenaysa dawladduna waxay la xariirtaa dadkaas kala xariirtaa ee nambarka guud ama tirada guud ee go'aansada kadib waxay la xariiraan hay'adda qaxootiga adduunka kadib masaas ay ku keenan dawladdu marka lama tacaamusho individually qof lama tacaamusho oo process adigu waa soo gudbisay dawladdu ma fiirfiirinayso calaashan adigu waxa soo apply gareysa karta ma okay een marka barnaamijkaas qaxootiga ee dawladdu ay sponsorship ka leedahay een hay'adaha qaxootiga hay'adaha kala duwan ee adduunka ay la xiriirta oo macnaheedu waxa la third party ay dadka soo qaataan gacan saddexaad ayaa ku jirta calaashan sida Amnesty International oo kale een UNICEF oo hay'adahaas ku jira hay'adaha qaxootiga adduunka een hay'adahaas ku dhex jira ma fahmaysaa okay marka labada surta kale ogaada public iyo mid kale oo liirada blended no waa jira laakiin blended ka hadda oo ah dadka caadiga ahna gacan ay ku leeyihiin dawladduna gacan ay ku leedahay calaashan waa dawladda iyo dadkii Canada ku noolaa ee citizenski iyo dadkii macnaheedu waxa la yiraahdo residentski Canada ku noolaa iyo dawladdi as caawinaya si ay dad calaashan u soo ay wadanka u keenaan oo calaashan u kafaala qaadaan okay een barnaamijka een insha Allah hadii la yimaado main arrinta ugu weyn ee aan macnaheedu waxa la hayaa inaan adreed kareen ee si aanan calaashan dul marin een ama aan u hilmaamin een waxaan rabnaa inaan ka hadlo barnaamij waxa jira si aad ku soo intihiin qorshe guud oo qaxootiga la xiriira ama immigration ka la xiriira qaxootiga aan dhihin immigration ka la xiriira oo waxa jira loo sameeyay Canada u sameeyay een 2021 2022 2023 oo number gooniya oo cayiman la yiri la keenay insha Allah hadii aan xashadan aan ka tusi doono qofkii rabo inuu sii akhriyo insha Allah hadii aan linkiga hoose ayaan ku dhaafi doonaa linkiga hoose ayaan samayn doonaa insha Allah hadii aan dad badan ay yiraahdo maxaad u hilmaantaa marka insha Allah hadii aan waxa ku dayaa marka aan idin maamin oo linkiga aan hoose idin dhigo insha Allah hadii aan okay marka barnaamijka horta uu jeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in la fudeeyo immigration-ka process-ka immigration-ka wadanka Canada in la fudeeyo ayuu ahaa okay waxa ugu weyn qodobada ugu waaweyn ayaan ka soo qaadanayaa waxa la yiraahdo sanad walba la renew kareeyo ama la update kareeyo oo la yiraahdo immigration mandate letter la yiraahdo waraaq ka soo baxda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxda oo ra'iisul wasaaruhu ku sheego arrimaha la rabo in la gaaro sidoo kalena uu ku faro wasiirka immigration-ka ama socdaalka uu ku furo yiraahdo arintaas aan rabaa inaad xujiso asagu si toos ah ugu sheegmayo detail ugu sheegmayo tusaale kale wuxuu leeyahay sanadkan waxaan rabaa inaad badiso Soomaalida ka imaaneysa oo tusaale ah
runa u qaadanin oo calashan hadda ay dhiinina ninkaasaa yidhi ra-iisul wasaaraha yidhi waxaan ujeeda calashan sida uu ra-iisul wasaaruhu ula hadlo calashan wasiirkiisa socdaalka wuxuu yidhaha tusaale oo kale waxaad badisaa dadka ka imaanaya soomaaliya badi sanadkan waxaad abuurtaa barnaamij cusub samey oo dadku ay ku imaanayaan magaalo hebel waxaan rabaa inaad u samayso qaab cusub oo lagu yimaado dadkeedu way hooseeyaan shaqaale ma haystaan dad cusub in la keeno ayaan rabaa brogram cusub baa in loo sameeyaa barnaamij hebel waa in meesha laga saaro ayaan rabaa barnaamij hebel in permanent laga dhigo ayaan rabaa barnaamij hebel in temporary laga dhigo ayaan rabaa barnaamij cusub temporary in lasoo siyaadiyo ayaan rabaa sida adigu wuxuu u tilmaamaa wadada guud ama siyaasadda guud ayuu u tilmaamaa kadibna wasiirku asaga oo macnaha maxaa lahay waxa la yidhaahdo immigration mandate leerarkii ra-iisul wasaaraha uga timid isaga oo ka tusaale qaadanaya ama kashidaal qaadanaya ayuu sameeyaa barnaamij guud oo comprehensive kadibna baarlamaanka ayaa la horgeeyaa mafahmaysaa laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu u sheegaa waxyaabo guud okay marka haddaba tii ugu dambeysay maxaa ka mid ah tii ugu dambeysay waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu ku sheegay oo wasiirkiisa socdaalka fraser ninka la yidhaahdo oo cusub weliba xilka ku cusub loogu sheegay maxaa ka mid ah okay waxaa ka mid a in la yareeyo processing timeka in la yareeyo applicationada oo dhan in processing timekooda hoos loo soo dhigo oo macnaha maxaa lahay waqtigii lagu process garan jiray waqti ka yar lagu process garayo ay xitaa ku jiraan barnaamijyadii cudurkan hakiy iyo wax o dhan in processkooda hoos loo dhigo okay express interigii ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in macnaha maxaa lahay la sameeyo new pathways in la sameeyo qaabab cusub oo waddanka canada lagu yimaado in la sameeyo detail calashaan umuusa sheegin laakiin in detail waxaa laga sugayaa wasiirka inuu baarlamaanka la hortago yidhahdo barnaamij cusub inta barnaamijkaas cusubaan sameynay intaas dad leeg ayaa ku imaanaya insha allah hadii yidhahdo okay family sponsorshipka waxayaa barnaamijyada familyka ahaan lagu yimaado aada iyo aada in wax looga bedelo ayaa runtii waxaawaay waa waxaa la dhihi karaa waa drastic waxaawaay changes aada u weyn ayaa lagu sameeyey tusaaloo kale waxaa la yidhi dadka processka uga socdo waddanka banaankiisa oo calashan berman resident loogu dacwo qofka loo dacwoonayo kale xaaska loo dacwoonayo kale ama ilmaha loo dacwoonayo kale waxaa la amray in loo sameeyo wax la yidhahdo temporary residency loo sameeyo kumeel gaar ahaan in waddanka maraykanka loo aan dhehe canada loo keeno iyadoo weli processka socdo ayaa temporary residency loo sameynaa dadka waxaa loo imaanaya loo ogolaanaya inay imaadaan canada iyagoo processka weli socdo ayaa dadkii loo keenaya dadka mii fahmaysaa okay waxaa la joojiyey ama meesha laga saaray waxaa la yidhahdo citizenshipka markaad codsan lahayd markaad codsanaysay ayaa meesha waxaa laga saaray waxa la yidhahdo fee ama lacag in laga qaado qofka barnaamijkan waxaa la bilaabay 2019 laakiin cudurkan yimid ayaa macnaha maxaa lahay wixii oo dhan kala dhantaalay mii fahmaysaa sidoo kale waxaa la yidhi ama risuaalu amray wasiirka inuu bilaabo ama macnaha maxaa lahay soo celin maaha inuu bilaabo ama macnaha maxaa lahay hirgeliyo barnaamijka la yidhaahdo employee trust system la yidhahdo oo ah barnaamij kambaniyada waddanka canada ee dadka banaanka kasoo haayara la siinayo calashaan trust badan la siinayo ama maxaa la yidhahdaa aaminaad badana la siinayo processkooda calashaan markay qof soo haayar ayaan processka imarayaan waxaa la siinayaa aaminaad guud oo calashaan waxba lamasii jeegareynayo waxba lamasii qudqudayo ayaga ayaa macnaha maxaa lahay waxaa la siinayaa awood dheeraada la siinaya oo dadkii ayay macnaha maxaa lahay soo haayari karaan ayay ka dhigan tahay sidoo kale waxaa la amray wasiirka dadka undocumentedka ah ee jooga macnaha maxaa lahay canada ee ka shaqeeya waraaqaha yaryar la siiyey in loo sameeyo qaab oo loo sharciyeeyo oo residencygooda loo hagaajiyo process in loo sameeyo oo la yidhaahdo shuruucda halkaas raacaysa oo saasa procedure in loo sameeyo ayaa la amray sidoo kale waxaa la amray inuu la shaqeeyo quebec dowladda quebec inuu la shaqeeyo oo calashaan la hormariyo ama la badiyo dadka french ahaan frenchga yaqaana french ku hadla siaad ogsoontihiin gobolka quebec ama state quebec dowladda quebec siaad dhahdaba ee ka mid ah waddanka canada waxay ku hadlaan french marka barnaamijka in lasoo siyaadiyo barnaamijyo faransiiska ahaan ay dadka faransiiska yaqaana ay waddanka ku imaan karaan ayaa la amray okay sidoo kale dadka qaxootiga ah ee afghanistan ka imaanaya in la siyaadiyo ayaa la amray sidoo kale okay so
ان شاء الله هدي لاد محط وحنا كتوس دانا شاشة دانا وحنا كتوس دانا ان شاء الله هدي لاد من كستو اوكي سحبت قاليا كري و ويب سايت الدولة دي كندا مرر بدانا يعني معنا محلا انتصينا منطقة علوم باني وقتها علشان سيرانا يا لكن ان شاء الله هدي لاد مواكنا بلانك اما قرشد قرشان قود معنا محلا 2021 كا الى 2023 كا ان سعانا يا هرت تدك قود ان معناها محلها اي ان التارجت جود 2022 قال الربو 2021 كان بسو دافني سوما 2022 التارجت جود الربو ددك جود الربو ان لكينو وحويان جود هان وخ لغا حدلايا وخ لغا برمن ريزيدنت لغا حدلايا قوتي غونيا لغا حدلايو وخ غونيا لغا حدلايا وبرامشد اودن ان وخ الربو ان لكينو 4,000 او قف ان لكينو يا الربو بفهمتها وخ اوو جير الربين لكينن وحويان ان 300 يلباتنكم هدي او يراتو علشان اني يمادان ودك كندا اي يمادان 300 يلباتنكم او قف اني يمادان ان وحا اوو بدن الربو قرشو سيدو يهان وحويان 400 يلباتنكم او قف هذا تنو كل ان شاء الله دي لازم فيديو كسو سمي دونا ددكان ما ودي يمادين قرشهان علشان موهر كلا سيدي للربي 2021 إلا واصولنا أفنادوا كدالا أفيرنا ديبا يعني إن شاء الله دي لان كسو شيكتونا سيدو كلا 2023 والسيب دي سند والبا واسيب دانا 421,000 يا لغا ديجي وحاقو يرنا 330,000 مركا وحاوايا إن شاء الله دي لان مساعنا إيه علشان كليهين oo qaxootiya ku imaanaya barnaamijyada ku imaanaya wax oo dhan way meelahan ay ku caadiyeen economic and barnaamijyada loogu talagalay laakiin insha Allah diilad muhaan oo waxa taa doonaan marka uu soo saaro insha Allah diilad muqashaha guud wasiirka socdaalku marka uu soo saaro baarlamaanka loo geeyo la baas kare yaa la arki doonaa insha Allah diiladmo